gudoomiye sacad ka dhawa warteelka arlaadi dareenka hadii aad ku hadal guuli singee ka deerteen bismillaahi raxmaani raxiim arlaada waa soo dhaweyna waa tv caalamiya waxaan leeyahay soo dhawaada haddaan ka hadlo dareenkayga maanta aad u sareeya in aan maanta afar sano ka bacdi aan gruubka bugbaxda quarterfinalka u soo baxo farxad weynay ii tahay waxaana aad ugu faraxsanahay oon ugu hambalyeynaa cayaartoydeeda heerkan maanta joogto oo nasoo gaarsiiyey walow sanadkii horeeto aan maarata rigoore ku harnay maadaama kaaraan iyo qumataada degmooyinka eed kalun ku qabsaday ciyaar eed may wacdari haban dhigteen ilaa ilii eber macquul ma taayiraalka may kuleta kulmadaha socdaan kooxda tida niyo waa run waaye kaaraan degmo adag waaye markii iigu dambayso kaaraan aan isqabanno waxay ku dhammaatay hal iyo hal maantana ilaaha ii sakhiray in uu maaragtay lix gool iga siiyo laakiin degmo la dheelyalsan karo oo jilicsan ma aysan ahayn goolasha hadda iska kaa qabanayaan gooni waay marka walaalahay waxaan leeyahay maanta usha iska keen qabatay maahane degmo adag oo maanta lagu xisaabtami karo waaye anigana guusha ilaahay uu isiyaan uga mahadnaqaa eedamaasna gudoomiye amaatan tahay